بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك استوى النقطة وانا إنسان كسر دوادا برنامج كورك وجود بيا الصومالية يا عالم كا أو مالين ولبا حل جانو كلاعات كدا وتن جراتي في مركز الجري به مال النبضة كم عدا وركا ما أنت عيدين هيننا وحاكم النقطة دونا ورفر حد للصومالية وحمنك النقطة سوق جناعسي وجود الدلالك برجة يكافرت أفريقيا madaxweyne farmaajo Puntland iyo Soomaaliland kala hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq iyo golaha wasiirada Puntland oo qodob xasaasi ah ka soo saaray dagaalka Tukaraq. Muxuu madaxweyne farmaajo uga baaqday shirka Falastiin ee madaxda Islaamka magaalada Istanbul loogu qabanayo cida ku kaliftay inuu baaqdo? Madaxweyne farmaajo barnaamijkayga ayaa ku daawan doontaan. Soomaaliland oo xabsiga u taxaabtay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Qatar ya kor istaagay madaxda maamul goboleedyada inay xiriirka u jiraan dawladda federaalka iyo meesha lacagta ay ka helaan ciidamada maamul goboleedyada warbixin ayaan idin kaga haynaa. Sidoo kale waxa barnaamijka aad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo qarxisay wada hadal hoose oo u socda dawladda Kenya iyo Soomaaliya oo ku saabsan xuduudda badda ee labada dal iyo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr. Keating oo golaha ammaanka u gudbiyay fariin kale oo gof ku ah dowladnimada Soomaaliya. Wararka dibadda barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalalka muslimka oo go'aan degdeg ah ka soo saari doona xaaladda Falastiin iyo ciidamo cusub oo loo sameynayo sidii ay ciidamada Yuhuudda ee gumaadka ku haya ay uga difaaci lahaayeen shacabka Falastiin. Taram oo isku dayaya inuu qafiifiyo walaaca ay muujinayso Kuuriyada Waqooyi. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasi ah ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena haddii Alla idmo u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaa sida horudhaca barnaamijka aad ku maqlayseen war farxad leh Soomaaliya oo xumin ka noqotay suuqa ganacsiga guud ee dalalka bariga koonfurta Afrika. Wasiirada garsoorka iyo xeer ilaaliyaasha dalalka xubnaha ka ah suuqa guud ee COMESA waxay shalay kulan ku yeesheen caasimadda dalka Zambia ee Lusaka, kaasoo ay uga codsadeen in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka xubnaha ka ah suuqa guud ee COMESA. Kulankaasi oo socday muddo hal maalin ah waxaa lagu saxiixay heshiis ay Soomaaliya uga mid noqonayso mucaahadada suuqa guud ee COMESA. Hadalka ka soo baxay xogayaha COMESA ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay ka timid kadib wada xaajood ay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah suuqa guud ee COMESA bilowgii isbuucaan ay ku yeesheen caasimadda dalka Zambia ee Lusaka. Ogolaanshaha Soomaaliya xubinnimada suuqa COMESA waxay kordhinaysaa tirada dalalka xubnaha ka ah suuqaasi oo ah kan ugu weyn ee ganacsiga Afrika, waxaana haatan COMESA xubno ka ah 20 waddan. Madaxweyne farmaajo ayaa Soomaaliland iyo Puntland kala hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq. Warar hoose oo helayo xafiiska warqabadkeena ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kala hadlay madaxweynayaasha Puntland iyo Soomaaliland sidii loo joojin karo dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uu aad uga xun yahay dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq. Waxa uu madaxweynayaasha Puntland iyo Soomaaliland ka codsaday inay sameeyaan si kastoo loo joojin karo dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa madaxweynaha u sheegay in Puntland la soo weeraray oo ay isdifaacayso, waxa uuna ka biyadiiday joojinta dagaalkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi ayaa sheegay in isagu diyaar u yahay dagaalka in la joojiyo haddii aysan Puntland soo dhaafin meesha ay hadda joogaan oo Tukaraq loo daayo Soomaaliland. Dhinaca kale, madaxweyne farmaajo ayaa kulamo gooni-gooni ah la qaadanaya madaxda odayaasha dhaqanka, culimada diinka, ururada bulshada rayidka ah iyo haweenka iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa ka codsaday inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaalka haatan ka socda deegaanka Tukaraq. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka walaacsan dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa maanta shir aan caadi ahayn ay ku yeesheen madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, iyagoo diiradda ku saarayay kulankooda xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyaga oo goobjoog ka ahaayeen inta badan golaha wasiirada maamulkaasi. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee u dhaxeeya Puntland iyo Soomaaliland. Waxaa lagu yiri golaha wasiirada Puntland waxay u diyaar garoobeen dagaal muddo dheer socon doona oo lagu difaacayo dadka iyo dalka oo la doonayo in lagu dhowro sharafta iyo karaamada shacabka Puntland iyo xoreynta dhulka uu cadowgu ka haysto. Sidaas waxaa lagu yiri war qoraal ah oo laga soo saaray shirka golaha wasiirada Puntland. Golaha wasiirada Puntland ayaa shacabka Puntland ka codsaday inay garab istaagaan ciidamadooda iyo dowladooda. Golaha xukuumadda ayaa sidoo kale u sheegay shacabka ku nool gobolka Sool in aysan walwalin oo ay ogaadaan inay garab taagan yihiin ciidamada u diyaar garoobay inay difaacaan. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay madaxweynaha maamulka Puntland oo wasiirada uga warbixiya qodobadii ka soo baxay shirkii maamul goboleedyada ugu soo gabangabowey magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inay ka soo baxeen qodobo muhiim u ah Puntland iyo maamul goboleedyada kale. Waa tahay haatan waxaan eegi doonaa sababta ku kaliftay in madaxweyne farmaajo uu ka baaqdo shirkii Falastiin ee madaxda Islaamka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka baaqday shirka degdega ah ee magaalada Istanbul loogu qabanayo madaxda dalalka Islaamka. Sarkaal sare oo ka tirsan howlwadeenada Villa Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay cadaadis ku saartay madaxweyne Farmaajo in uu shirkaasi ka baaqdo. Sarkaalkan oo diiday in magaciisa la sheego sababo shaqadiisa la xiriirta awgeed ayaa intaasi ku daray inuu aad uga niyad jabay go'aanka madaxweynaha, isla markaana uu ku dhawaaday inuu shaqadiisa iska casilo. Si tan la mid ah ayuu Farmaajo bishii Diseembar ee sanadkii tagay cadaadis ku saaray ergega Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay Mudane Abuukar Daahir Cusmaan Beelle in uu ka aamuso go'aanka dowladda Mareykanka ee lagu diidan yahay in Jerusalem loo aqoonsado caasimadda Yuhuudda. Inkastoo madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump uu hanjabay dowladaha go'aankiisa ka hor yimaada inuu cunaqabateyn dhaqaale saari doono, ayaa golaha guud ee qaramada midoobay ay cod u qaadeen 2012-2017 go'aanka Mareykanka uu safaaradiisa ugu rarayo Jerusalem kadib markii Mareykanku adeegsado codka diidmada qayaxan ee fiitowga. Ilaa 128 dowladood ayaa ku gacan sayray go'aanka Mareykanka, halka 9 dowladood ay taageereen Mareykanka, iyada oo ay 35 dowladoodna ay ka aamuseen. Abuukar Beelle ayaa Farmaajo u sheegay inuu door biday inuu shaqada ka tago intii uu damiirkiisa qiyaani lahaa oo uu qadiyadda Falastiin ka hiilin lahaa. Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabtay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Qatar. Warbaahinta Soomaaliland qaarkood ayaa lagu baahiyay war ku aadan in 15-kii bishan hotel ku yaalla magaalada Hargeysa laga soo xiray safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Qatar Cusmaan Cali Idris. Maamulka Soomaaliland ayaan weli si rasmi ah uga hadlin xariga la sheegay in magaalada Hargeysa loogu geystay Cumar Cali Idris oo sanado badan ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar oo bilooyin ka hor xilkaasi laga qaaday. Warbaahinta Soomaaliland ayaa ku warramaysa in sababaha diblomaasigan loogu soo xiray magaalada Hargeysa ay tahay in xukuumadda Soomaaliland ay ka shakisay inuu ka shaqeynayo sidii loo xumayn lahaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliland ay la leedahay dalka Imaaraadka. Ma jirto ila ka baxsan warbaahinta Soomaaliland oo xaqiijinaya xariga Hargeysa loogu geystay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Qatar Cumar Cali Idris. Yaa ka hor istaagay madaxda maamul goboleedyada inay xiriirka u jaraan dowladda Soomaaliya? Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu madaxda maamul goboleedyada kaga digay in ay xiriirka u jaraan dowladda Soomaaliya. Shirka madaxda dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa lagu waday inuu ka soo baxo go'aan ay xiriirka u jarayaan madaxdaasi dowladda uu hoggaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa u sheegay madaxda ay saaxiibada yihiin in bulshada ay kalsoonida kala laabanayso haddii ay xiriirka u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya, loona arki doono kuwa ka soo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Mudane Madoobe ayaa sidoo kale kaga digay madaxda dowlad goboleedyada
inay ku fududaadaan go'aankaas isagoona sheegay inuu dhaxalsiin doono dawladda federaalka ay kaga adkaato dagaalka siyaasadeed ay kula jirto madaxweynayaasha kale ayaa aqbalay aragtida uu soo jeediyey madaxweynaha maamulka jubbaland axmed islaam axmed madoobe waxayna ku heshiiyeen in dowladda ay ku cadaadiyaan siyaasad adag oo ay kula dhaqmayso inay beddesho wasiirka arrimaha dibadda dowladda kenya ayaa qarxisay wadahadallo hoose u socda dowladda kenya iyo soomaaliya oo ku saabsan xuduudda badda labada dal haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda kenya ayaa qarxisay war ku saabsan in wadahadal meel fiican maraya uu u dhexeeyo dowladda kenya iyo dowladda federaalka soomaaliya oo ku saabsan muranka xuduudda badda ee labada dal oo haatan yaalla maxkamadda caalamiga ah ee adduunka wasiirka arrimaha dibadda dowladda kenya mumeka jaamac oo la weydiiyey xaaladda badweynta hindiya iyo khilaafka xuduudda badda ee kenya kala dhexeeya dowladda soomaaliya oo gaaray maxkamad caalamiga adduunka ayaa sheegtay inuu jiro ururka igaad oo xallin kara dhibaatada dalalka ka dhex jirta islamarkaana dowladda soomaaliya ay kala saxiixdeen isafgarad dabcan dal kasta waxa uu xaq u leeyahay tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay maxkamadda socota laakiin soomaaliya oo aanu si weyn ugu xiran kenya waxaanu weli raadinaynaa dariiqo kale waxaana wadahadal noo socdaa dowladda waxaan rajaynaynaa inaan gaarno heshiis ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda kenya mumeka jaamac oo waraysi siinaysa wargeyska ka soo baxa dalka kenya ee new african magazines arrintan ayaa shaki la-aan dharbaaxa ku noqon doonta dowladda soomaaliya oo aan ka hadlin arrinta muranka badda ee soomaaliya iyo kenya intii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha talada haya ee maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo qorshayaal waaweyn hor dhigay dalalka qatar iyo turkiga warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu dowladda turkiga iyo qatar la geli doono heshiisyo waaweyn oo ku aadan dib u dayactirka goobaha taariikhiga ah ee soomaaliya iyo dhismayaasha xarumaha dowladeed ee burbursan madaxweyne farmaajo ayaa markii uu musharaxa ahaa waxa uu ballan qaaday inuu soo celin doono bilicda magaalada muqdisho iyadoona dowladdu ay ku guulaysatay waxyaabo badan oo shacabka soomaaliyeed oo ay aada ugu aamineen waxaa weli harsan ballanqaadyo waaweyn oo uu sameeyey madaxweynaha sargaal ka tirsan madaxtooyada soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu mashaariicdan hor dhigi doono dowladaha oo horay u ballanqaaday inay taageero dhab ah siin doonaan soomaaliya dowladda qatar ayaa horay u saxiixay mashaariic lagu maalgelinayo 200 milyan oo dollar oo ay ku jiraan dhismayaasha xarumaha waaweyn oo haatan burbursan iyo waddada isku xirta magaalada muqdisho iyo jawhar wakiilka qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya michael keatin ayaa golaha ammaanka u gudbiyey fariin kale oo gaf ku ah dowladda soomaaliya ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya danjire michael keatin ayaa golaha ammaanka u gudbiyey warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka warbixinta oo ka koobnayd dhowr bog ayuu diiradda ku saaray keatin arrimo kala duwan oo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay amniga siyaasadda iyo xaaladda bini aadantinimo ee guud ahaan ka jirta dalka soomaaliya keatin waxa uu warbixintiisa ku sheegay in marka laga hadlayo caqabadaha waaweyn ee haatan hortaagan soomaaliya ay ka mid tahay ammaanka oo uu sheegay inay halis ku yihiin al-shabaab inkastoo uu qiray inay jiraan guulo la taaban oo halkaasi laga gaaray wuxuu ku soo hadal qaaday qoraalkiisa oo uu gudbiyey dagaalka dib uga soo cusboonaaday deegaanka tukaraq ee gobolka sool una dhexeeya ciidamada somalilan iyo puntland isagoona sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha dib u dhaca ku keeni kara soomaaliya keatin warbixintiisa ma uusan ku soo hadal qaadin bixitaanka ciidamada amisom ee soomaaliya kuwaas oo dhowaan mar kale muddo kordhin loo sameeyey siyaasadda wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya ayaa qoraalka uu u gudbiyey wuxuu ku xusay in dowladda haatan talada haysa ay tahay middii ugu fiicnayd ee taariikhda siyaasadda soomaaliya taas oo nasiib wanaagsan uu ku tilmaamay waxa uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay sidii ay u xasilin lahayd siyaasadda abniga iyo arrimaha kale ee soomaaliya ka jira dhanka bini aadantinimada keatin ayaa warbixintiisa waxa uu aada uga dayriyey xaaladda bini aadantinimo ee ka taagan soomaaliya isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay meelo ay ka mid tahay waxbarasho la-aanta oo uu tilmaamay inay fara kulul ku hayso dalka waxa uu ugu baaqay golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa meelahaasi oo uu tooshka ku ifiyey isagoona sheegay in dhallinyarada iyo ardayda soomaaliyeed ay ka maqan yihiin
adeegyadii ugu muhiimsanaa ee waxbarashada yaa bixiya mushaaraadka ciidamada dowlad goboleedyada dalka ka jira. ciidamada dowlad goboleedyada qaar ayaa lacagta mushaarka ah waxa ay ka qaataan ama bixiya dowladda isku taga Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo shisheeye, waxaana sababta ugu weyn oo maamul goboleedyadu ay ugu dhagan gulaan la'yihiin amarada dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay inay arrintaasi kow ka tahay. Baaritaano iyo xog ururin la sameeyay ayaa lagu ogaaday in weli ay si toos ah Imaaraadka Carabta ay u bixiso tasiilaadka ay u baahan yihiin ciidamada dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland oo ah maamul goboleedyada ku dhagan in la adkeeyo xiriirka dowladda Imaaraadka kala dhexeysa Soomaaliya. maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ah maamulo curdun ah ayaa si rasmi ah aan loo siin ciidamadooda mushaar joogto ah maadaama aysan yeelan ciidamo rasmi ah oo u gaar ah, halka kuwa u shaqeeyana ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. ciidamada nabad sugidda iyo daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa mushaarkooda si toos ah waxay uga helaan dowladda Imaaraadka Carabta, welina ay u sii dheer tahay tababarada iyo qalabka la siiyo ciidamadooda. madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa dhowaan cadeeyay in Imaaraadka Carabta uu ka caawiyo bixinta mushaaraadka ciidamada iyo tababarkooda. sidoo kale Puntland, ciidamada daraawiishta badda iyo nabad sugidda ayaa mushaarkooda ka hela Imaaraadka Carabta, wuxuuna madaxweynaha maamulka Puntland uu qirsan yahay in saaxiibka ugu dhow uu yahay Imaaraadka Carabta. haatan aan u gudagalno akhbaaraadka caalamka. dalalka muslimka ah oo go'aan degdeg ah ka soo saaraya xaaladda Falastiin iyo ciidamo cusub oo loo samayn doono in ay ciidamada Yuhuudda ee gumaadka ku haya ka difaacaan shacabka Falastiin. hogaamiyaasha dalalka muslimka oo ku shiraya dalka Turkiga ayaa ku baaqay in la sameeyo ciidamo caalami ah oo ilaaliya shacabka Falastiin. shirka degdega ah ee ay yeesheen madaxda ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Israa'iil ay dileen ku dhawaad 60 qof oo Falastiiniyiin ah maalintii Isniinta, kuwaas oo ku dibad baxaya xadka Israa'iil ay la wadaagto Qasa. bayaan ka soo baxay dhammaadkii shirka ayaa ururka iskaashiga Islaamka waxaa lagu eedeeyay Israa'iil inay si arxan darro u xasuuqdo shacabka Falastiin. ururkan ay ku midaysan yihiin 57 dal ayaa waxa ay ku baaqeen in Falastiiniyiinta loo baahan yahay in la badbaadiyo loona diro kor joogta caalami ah. sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay adeegyada ay Falastiin ay u baahan tahay inay daadgureeyaan ciidamo gaar ah oo fuliya arrintaasi. bayaankan ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeeyay maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu qayb ka qaatay dilalka loo geysanayo Falastiiniyiinta iyo inuu dowladda Israa'iil ku taageerayo in safaaradda Maraykanka laga soo raro caasimadda Tel Aviv loona wareejiyo magaalada Qudus. Israa'iil ayaa ururka Xamaas oo maamula marinka Qasa ku eedeysay inay soo abaabuleen dibadbaxyada iyo in dad rayid ahna ay u horseedayaan halis. madaxweyne Trump ayaa ku adkaysanaya inuu khafiifiyo walaaca Kuuriyada Waqooyi ay ka muujinayso kulanka dhici doona bisha soo socota. madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isku dayaya inuu sidiisii uu ku soo celiyo shirka uu la yeelanayo Kim Jong Un madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, isagoona u ballan qaaday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi inuu helayo ammaan haddii uu isaga haro hubka nukleerka ah. 2003 hogaamiyihii Liibiya Mucammar al-Qadaafi ayaa waxa uu ogolaaday inuu isagu joojiyo barnaamijkiisa nukleerka ee uu waday, hadse ahaatee sanado kadib ayaa waxaa dilay fallaagada ay reer galbeed ku taageeraan. Mr Trump ayaa iska fogeeya hadallo kasoo yeeray la taliyihiisa dhanka amniga John Botel, kaas oo ka caraysiiyey Kuuriyada Waqooyi kadib markii uu tusaale ahaan u soo qaatay qaabkii hubka nukleerka looga dhigay waddanka Liibiya. Pyongyang ayaa waxa ay ka digaysaa in kulankan aanu noociisa oo kale horay loo arag ay suuragal tahay inuusan qabsoomin, hase ahaatee Trump ayaa sheegay inuu socdo diyaar garow kulankaasi la xiriira. guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen Garaad TV.